qof laysan hadda loo qabanayo ma jiro wasaaradda gaadiidka isku noqotay agaasimeedii hadda qabtay shir jaraa'id wuxuu cadeeyay in macnaha laysanka mootada $41 oo ku jiro kan baabuurkan $60 ku jiro dawladdu waa iswareysatay waana loo maqan yahay ninka saddexda shaati wato subaxdiina minishiibiya duhurkiina taraafika galabtiina turubataariya dawladdu way ogtahay anaguna waa ognahay marka si daacadaha loo wada shaqeeyo hadday daacadu shaqayn weyso dawladdu xoogay ku shaqaysanaysaa marka waxaan leenahay xooggiina idiin fasaxan waad ogtiina waddanka karaysaa ka jira waa la isku soo dhex dhuumanaa dad kale dana kala lahaa jira siyaasadda waddanka waa ujeediin dadaa ka faa'iidaysanaya annaga haddaan bajaajilaynaa siyaasad kuma jirno gararrataannahay dad xamaalataannahay waxaan u baahanahay inaan shaqaysanno dawladduna way nala fahamtay waxaan rabnaa marka walaalayaalow inaad sabirtaan waxaan noo soo bixi doonaa aan sugno annaga marka gaadiid ahaan baluustika afaar hoosi naloo isticmaalo oo siyaasad nala soo gasho diyaar uma nihin waxaan diyaar u nahay waxaan naga maqan inaad dawladda aan ka helno waxay nagu leedahana inaan siinno xaaladaha aan la wada ogyahay oo maanta iyo shalay iyo magaalada ka dhacayay bajaajilayda caraysan dhibaatada sheeganaysa cabanaysa ayaan arrinteeda halkan noo soo ambabixisay annagoo iskaashatadii oo meesha ku dhan waxaan rabnaa marka inaan halkan ka jeedinno oo ama aan ka hadalno press conference-igan annaga iyo maamulka gobolka banaadir ama dawladda wixiina dhex maray dawladdu waxaan u jeedinaa cabasho cabashadeennii inay wax ka qabatay inay diyaar u tahay way noo yeertay waa la fadhiisannay waana la kulannay waxaan ka wada hadalnay in allaale intiina dhibaysay oo bajaaj dhibkeeda ahayd oo igu horraysay ganaaxa ayaantan soo kordhay oo taraafikadu ay keentay laysanka ekstrada lacagta la jaraayo oo xadka ka baxay 200 ilaa 300 gaaraysa dhibaatada kale waddooyinka ku xiran ayagana sidoo kale iska xirmay oon shaqo la'aan u dhacdo iska xiran mootada 15 maalmood shaqaysa oo iyaduna laftirkeeda canshuurta xoogaa ay dhib ku tahay dhibaatooyinkaas iswada biirsaday oo bajaajilayda haystay oo ay ka soo bannaanbaxeen oo ka cabteen dawladdu waxay noo sheegtay inay ka garaabayso wayna wax ka qabanayso ballamaan soo kala qaadanay shalayta waad ogeyseen gaari cabdi bilaa booliisnimo bannaanbaxaya ayuu ku dhiftay bajaajyadii meesha yiilay dadaa wax ku gaareen bajaajyaha wax ku gaareen dawladdu arrintaas way ka garaabtay waxaan soo xaqiijinay in ninka askariga la soo xiray oo noo xiran yahay gaadiidkii bajaajka ah oo la jejebiyey in magdhowiga laga bixiyay nin walba wixiisa loo sameeyey hal wiilaa noo dhiman oo baabuurkii cabdibilaah gadaal uga dhacaya ah isagana rifeertaa loo jaray dacwo ilaa maxkamad inaan askarigaas la fuulno diyaar u yihiin dawladduna way nagu taageersan tahay inay garab istaagto bajaajilaydana diyaaray u tahay waa sidii ay noo sheegtay ama aan ka xaqiijinay annaguna aan ku qanacnay waxaa kaloo diyaar u tahay haddaba waxaad arkaysaan maantay dhibaatooyinaa ka dhacay shalaa warkaan uu maaragtay bilowday ilaa maanta wuu socday hadalkuna hal mar kuma dhammaado step by step waaye waxaan ka xumahay bannaanbixii maantay dhacay oo rabshadaha weliba lagu tilmaamay aadaan uga xumahay waana ka cudur daaranaynaa bajaajilayda waxaan ugu baaqayaa dhammaan guud ahaan waxaan u hadlaynaa waa adinka waxaan ka mid nahayna waa adinka waxaan u dagaalamaynaa ama aan u soo baxnana waa adinka walaalayaal waxaan rabnaa waddanka annaga iskale dawladdu gooni uma leh dawladdu dadka shacabka dawlad ku tahay hadday khidmadii noo hayaan annaguna qaladaadkan tusaynaa qaladaadkoodiina way qaateen laysankii hadda maanta taraafik jintaagan oo ma qaadahaya ma jiro baalkii ganaax qaadahaya ma jiro qof laysan hadda loo qabanaya ma jiro wasaaraddii gaadiidka oo isku noqotay agaasimeheedii hadda qabtay shir jaraa'id wuxuu caddeeyey in macnaha laysanka mootada $41 oo ku jiro kan baabuurkan $60 ku jiro dawladdii waa iswareysatay waana loo maqan yahay waxaan rabnaa marka inaan dawladda ka warsugno inaan rabshado dambe iyo bannaanbax dambe la samaynin inaan dhibaato dambe la geysanin waad ogtihiin oo waddanka karaysaa ka jira waa la isku soo dhex dhuumanaa dad kale dana kala lahaa jira siyaasadda waddanka waa ujeediin dadaa ka faa'iidaysanaya annaga haddaan bajaajilaynaa siyaasad kuma jirno gararrataannahay dad xamaalataannahay waxaan u baahanahay inaan shaqaysanno dawladduna way nala fahamtay waxaan rabnaa marka walaalayaalow inaad sabirtaan waxaan noo soo bixi doonaa aan sugno waxaa la yidhi waaga soo beriya ninku isugu waayo asagaa maaragtay meesha u degdegaya og marka waxaan rabnaa si rasmiya inaan u sugno dawladda ballanqaadka ay samaysay annaguna aan ka sugno inay wax allaale intii 4 shay ee ka badan iyo inta aan ka cabanayno dhan inay naga shaafinayso waxqabadkeediina ay noogu maqan tahay layskuna noqday aanna ka warsugayno intaasaan rabaa walaalayaalo bajaajilay hadda waa itaqaaniinsan dheeraan ahay guddoomiyihiinaan ahay inaad ku qanacdaan hadday arrintaas wax ka soo noqdaanna dee dawladdii aan ula laabanaynaa arrintaan naga ballan qaadeen waxaan ma aysan dhicinaan leenna wax walba wadahadalkaa ka badan
دولت وحي دولت كتها دتك دتك هنا وحي دتك ويا هاي دولت دل كان كيران نقول ما هن أنا قا أسكلا لكن واحد جري إسفهم واي لازم أفهم أيوه دت بدن أو محو هاي أسكلا بات إسم باجرا دت كان واقرا فرارته أنا قا مركا جديد هان بلوستيك أفار أو سنلا استعماله أو سياسة نلا سوقشو ديار منهن وحن ديار هاي waxaan naga maqan in dawladda aan ka helno waxay nagu leedahay in aan siino si guud ahaaneed waxaan u la hadlayaa iskaashatada mootooyinka gobolka Baraandir iyo nawaaxigiisa oo anagu aan u nahay gudiga waqtiga hadda la joogo waxaan idin sheegaynaa walaalayaal gudoomiyaha iyo rag oo tiimo ku jiraan u dirnay dawladda agaasimayaasha ay wada hadleen arrintan ku shaqul leh وحبا الله سلام مال دقي هذا وركاس الله سلام مال دقي إنا وفلا وح الله جرب الدولة ده إن لا دبك حول الله جمير دليان إسكاشة ترى الله جرب مركز سد عدا الله ولا شقي هدي دا عدو شقي ويسو دولة حوجي كل شقي سنة يسا مركو حلا نحوجي نأدي فصحن هدي دا عتا أنا ديارا الناس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تذكر بنا بحية أو ما تبنا بحي إسكاشة ترى أمريكا لكم ما بنا بحين وفوضى قديه درسان إن كور سجانا يهد وحلالنا هاي ذات كحر حيران دولة دها صوت ديسو وحي الدين بلنا كل دولة إيدا وطلع لك وحلالنا دم يردو وذات كي عدك أمدحت وهذان ذات كذات خبر الله معهن وذات معه هاي فوضى ده هو ده شيء مركز دولة وانك عسرنا إلى أنست هاي صدت كاس ريدو دانا اي سيسو دقنين اي سيسو محاو هاي دبت بس ارن تاسو لعن وحي محاو هاي فوضا هور نوع عاسنه سيري قدوميها ايو هاي دها امنيقا يتيم كيسو اني كوضا شغيان او ان لسك عدا فين ساسا يا حسنين او بالله توفيق انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر او حواري سويا هاي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعدان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة